maxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynaha talada sii nabadgelyeynaya ee muuse biixi cabdi, dhacdooyinkii ku taxnaa intii uu talada hayay ee uu somalilan kala soo tallaabay, iyo go'aamadii ugu adkaaya uu qaatay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muuse biixi cabdi ayaa noqonaya madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo mara somalilan, waxaana uu ku lumiyey saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa sidii ay aqoonsii u heli lahayd jamhuuriyadda uu garwadeenka ka ahaa 7 sannadood ee ugu dambeysay. Dhacdooyinka ugu saamaynta badnaa ee Muuse Biixi uu martigeliyeyna waxaa kow ka ah siyaasadda arrimaha dibadda oo noqotay intii uu talada hayay markii ay ugu hadalaynta badnayd Somalilan, iyo Soomaaliya oo uu ku noqday wadnaqabad isaga oo ku kalifay waddamo badan oo adduunka ka mid a inay xidhiidhka u goyso, waxaase kasii saamayn badnayd xiyaamadii diblomaasiyadeed ee uu u dhigay Xasan Sheikh Maxamuud, iyo heshiiskii dhulgariirka ku noqday Soomaaliya iyo Jabuuti ee uu la galay ra'iisul wasaare Abiy Axmed kaasi oo jawiga diblomaasiyadeed ee geeska dhinac kale u jahayey. Magaca jamhuuriyadda Soomaalilan ayaana markaasi cirka isku shareeray, iyadoo adduunka oo dhammi uu hal mar keliya ku soo jeestay bagcaddan geeska Afrika ku taalla ee dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo kala dambayntu ka hana qaadeen. Tan iyo markii heshiiska Itoobiya iyo Soomaalilan uu dhacay, waxaa iska soo daba dhacayay waddamada danaynaya badda Soomaalilan inay ka helaan saldhig milatari, iyadoo madaxweyne Biixina uu hogaaminayay tallaabadii ugu hadalhaynta badnayd intii ay Soomaalilan jirtay. Waxa uu xadhigga u jaray Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow dhinaca siyaasadda, wada jaan qaadi jireen oo doorashadiisiina door muhiima ka soo qaatay. Tanina waxa ay noqonaysaa astaanta koowaad ee lagu xasuusanayo madaxweyne Biixi. Lambar laba, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee 4 doorasho oo isku lamaan oo aanay wax saamayn ah ku lahayn xukuumaddiisu ka qabtay Soomaalilan. 4 doorashobana waxaa kaga guuleystay xisbiyadii mucaaradka ahaa markaasi, isaga oo dibad joog ka ahaa ulana sinaa xisbiyada dhiggiisa ah ee kula tartamayay shacabka Soomaalilan. Tanina waxa ay noqonaysaa gobonnimadii ugu weyneyd ee uu hogaamiya sameeyo, waxaana lagu xasuusan doonaa madaxweynaha talada kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Lambar 3, dagaalkii magaalada Laascaanood ka qarxay iyo jabkii ciidanka ayaa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii Soomaalilan xilligaasi majaraha u hayay ee Muuse Biixi Cabdi. Gulufkaasi oo ahaa mid Soomaalilan aanay ku guulaysan ayaa isku dhinac waxaa ka maray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka aha oo wadda mucaarad kaga soo horjeestay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaa jiray talooyin badan oo seegay madaxweynaha Soomaalilan iyo hoggaankii ciidanka, iyagoo aan waxba iskaga tirinaynin ciidamadii kasoo horjeeday ee magaalada Laascaanood xilligaasi gacanta ku hayay, ilaa ay dhacday mid ka mid a dhaawacyada uu ku lumiyey taageerayaashii ugu badnaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lambar 4, waxa uu ahaa madaxweyne iyo hogaamiye mayal adag oo aan talada cidina la wadaagin haddii ay murka qaraadhaxayna go'aamo adag qaata. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu xasuusanayaa inuu dhaqankii hore ee Soomaalida haystay, kaasi oo ku dhisnaa dadayg iyo bareere aan indhaha laysaga duwaynin waaqica markaasi taagan. Biixi ayaa ficiladiisu ahaayeen kuwa cadcad oo diblomaasiyadda ka maran, go'aan kasta oo qadhaadhna waxa uu wajihi jiray isaga oo keligiisa, iyadoo aanu waxba ka qaadan jirin garbihiisa iyo dadka hareero jooga, sida ay ka wariyeen xeeldheerayaasha siyaasadda ah ee aqoonta u leh madaxweynaha talada kasii degaya ee dhowaan looga guulaystay codadkii ugu badnaa shacabka Soomaalilan. 4 marxaladoodna waxay ahaayeen xasuusaha ka hadhaaya ee uu ku tallaabsanayay intii uu talada hayay.